بسم الله حوالياً أرتا إن لبسنا إن سيدا هذا شيء جيسيد أبا أي تهابا لبسنا أي علاقة جوجا قرحي جريس ولقد لي وحا قرحة سكتشري ويل كيجي إن محمد عبد الله عاقل أي كتشري ورد كي أنواع صوكر صدي ولا شيء دشلا كانوا صوكر صدي وهاي أقاسمها حقيها قبل كحافيس كيسا مدة 8 سنة قبل كشقيني وحانا هاي واردين تي آدو حانو بصدي اسكونا دي إني وحكوة قادة سيدة وحدعان آدو سوو هولي لبسانو كبعديني دولة دي سوماليا حال وح الوح وقف إلى هذا نقو قنعي كارو أما وح مسؤولية دا أي شيء مارتي لديه كارو والله مارتي وهو مسؤولية دا إلى هذا كما صابح marka qaraxyadaas iyo qaraxyadii ka dambeeyay iyo kuwii ka horeeyayba yani dawladdaanu waxa u maleysa waxa qarax geysanaya bay inayada yihiin oo inteen qof qaraxiisa ma baaro qof dhibaatadiisa ma baaro marka laba sano ninkii gudoomiyey gobolka Banaadir ahaa duq magaalada Muqdisho agaasimayaashi gudoomiyashi degmooyinka gobolka Banaadir ba hal meel lagu laayay weli wax qabka loo dilana waxay ahayd qab oo ay muuqato in laga qayb qaato hal qof gabar in dhalaa loo saariyay laakiin gabadhaas uu intaas oo meelood la baaray iska ma gelin marka waxa muuqata dayac baa muuqada ku dalaan baa muuqata ama ogaasho lagu tala galay baa muuqata haddana marka waxa jira gudi oo ay dawladdu u saartay oo baaray oo weli heer wasiir ay ku jireen Israakeel ciidan magacaabista gudigaas kadib wax warbixin lama helin ma waxaas leedahay baaritaankii lama sameen waxay kula tahay in wax la baaray oo xogti la helay laakin shaacinteedii aad ka atay mise wali waxaas leedahay baaritaankii waa socda waxa weeyaan baarista waxaan xusuustaa hadda ka hor 22kii bishii August bishii 8aad 2017kii ayaa dad 11 qofooda ciidamada Mareykanka iyo danab oo ay waxay ku direen magaalada Bariir dadkaas waad ogeedo asbuuc ama laba asbuuc ayaa meedkoodii Faranjiirre ku jiray oo la diiday in la duugo dawladda Soomaaliya waxay dhahayn magdhawaan diibayna waxay saareen gudi heer qarana oo soo baara ama aragtay wax ka hadlayo dambe meel ay ku dambaysay waxaad ogtahay tan hadda dhacdadan aan ka hadlayno oo yiriiso ama darta wax sheegaya baad ogtahay hadda tii ugu dambeysay dhalinyaradii Eritrea lagu waayay oo kumanaanka kunahay ra'iisul wasaaraha hadda jooga oo yiri waxaan u saaray gudi soo raadiya barnaamijta waxaan waxa ay yihiin meel ay ku dambeysay hatta nin ragaas ka mid ah oo la hadlay dhowr ayaa maalmo dhowr maalmood ka wuxuu yiri idaacadda uu baan ka maqlay magacaygana meelahan ku arkay hadda cid ii soo sheegtay ma joog iska dhaafina shaqo qabanne marka waxa weeyaan waxaan ma ahan waxaan waa qowda maqashii waxna haa u qabannin wax daba gala iyo wax isla xisaabtana ma jiraan wax damqashaana ma jiraan wa maasanta marka in magaalada Muqdisho waliba xaruntii dawladda hoose lagu dilo gudoomiyaha gobolka ahaana duqi Muqdisho iyo mas'uuliyiin ay ku jiraan agaasimiyaal iyo gudoomiyaal degmooyo shaqaale laba sano kadib aanan wali wax baaritaan lagu sameyn jawaab laga bixin la ogeyn maxaa macnaheedu bixin kartaa baaslad waxay bixinaysaa inaan in dadka mas'uuliyadda hogan ee dadka Soomaaliyeed wax sugayaan inaysan wax mas'uuliyad ugu maqnayn inayna ka damqanayn tiri qasab ma aha inay ugu qoonyahay yihiin inay xogtiya iyo hayaan iyo maaragtay iyo qoontii bay hayaan qasab ma aha laakiin waa inay mas'uuliyaddi dawladnimo maasha heykalkii dawladnimo lagu shaqeeyo weeyaan aniga ilaa maanta aabaan ahay wiilkiisa meeshaas lagu dilay ilaa maanta waxaa sugayaa jawaab baa sugayaa mana aanay helin mana heli doono nimankan intay meesha joogaan bal waxaan ognahay hadda gabadhii Ikraam tahliil oo maalmo dhaweed la waayay oo maalmo 4 asbuuc hadda in lala yahay oo ahayd hadaan qowdanay agaasimihii xafiiska yariisoo wehed markuu dhimanay waxyaabaha ay lafteedu loo malaynayo in lagu heesto ama lagu dilo hadii la dilo ama loo afduubo xogta ana aaminsanahay inay hayso waxaa ka mid ah qarxi yariiso oo si isxilqaanimo ah xogta aan waan hayo ee iska xilqaad maadaama wagaasimaheedii ahay madaxdeedii ahay tiimka meesha ku leedahay saaxiibadeed ahayeen
ay su'aal qaaday inay xogtaas wax ka soo ogaato kaamarooyinkii inay hesho meesha maalintaas CCTV kaamarooyinkii marka waxa dad badan oo meeshaas joogay waa la qariyay awda gabadhii gabadha la socotay gabadhii gabadha indhaha la goorba wado meesha keento la fariisa jirtay gabadhii waa la waayay ana lagu soo qoray idaacadaha Soomaad kale marka gabadhii awda nooli geeri meel ku tambaysay ayaa qaan marka waxa weyn waxa soo dad isku gaana waxay ku tusayaan ol ku dhac tuugana ku wixii dhameystay waa ku qarxinaya iyo ninka aan leedahay baar waa isku qof waa marka ma la oran karaa hadiiba dawladdii Soomaaliyeed gudiya ay dhowr jeer dhibaatooyin dhacay u saartay kadibna wax jawaab laga waayay dadka Soomaaliyeed iyaga qayb ku leh mas'uuliyadda maadaama aanay dawladdii amnigoodii wakiilka ka ahayd aysan la xisaabtamin tusaale hadda waalidiin badan baa dhibaatada wajahay oo adigu qayb ka tahay Soomaaliyeen dadku inay barnaanka u soo baxaan weydiiyaan dawladdii hay'adaha amniga halkii ay ku dambeysay baaritaanka ay wada dawladda waa sax waa su'aashaas waa sax laakiin waxaan hal habaan rabaa inaan metal kugu soo qaato annagu waxaan isku daynaa inaannu dadaalno laakiin dadaalkii meel gaar ma aanan gaarsiin sababtoo dad waa weyn oo ku quus qaata baan nahay wixii naga horreeyay xudogaalna waa wax meesha ka jiray laakiin mid baan rabaa inaan ku tuso waalidiinta ilmahooda ay ka maqan yihiin 10,000 oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee erey tiraya la geeyay dadarkiisa iyo jidadka magaalada Muqdisho taagnay berihii la soo dhaafay waxaan dhintaba kasoo qabo agaasimihii iyo gudoomiyaha iyo dadka dad mas-uuliyiin ahayd laakiin tiro ahaan dad yar ay ahaayeen 10,000 oo dhalinyaro oo laga yaabo 4,000 ka mid ah inay dagaal ku leedeen weeyaan waxa la raadinayo waalidiintii baa talaamiga taagan ama cudud dabqare arag cudud dabqareysa ma darto maanta ka naxayso marka weeyaan haddaan laamiga istaagi lahayn kuwaasan la mid ahaalahay waxa kaloo meesha yaala waxay tahay waddanku mucaarada u leeyahay dad wuxuu leeyahay dowladda ahayn waxay dhibaano u leeyahay dadka madax bannaan maamulka dowladnimada ayaa jira oo mas-uuliyiina maadumalaysa ayaga laftoodu inay ku hoos gambanayaan dalladaas oo wax mas-uuliyiin si saaray maadaas waxaan arkay nimanka murashaxiinta qaarkood madaxweynaashii hore ahay oo la dowladda ha u jawaabta waalidiinta war dowladda ha u jawaabta maana adiga weeyaa qofka laga rabo inaad furmood u noqoto waalidkan iyo dadkan iyo bulshadan dhibaataysan adahayan u noqoto oo xag ka soo raadiso marka tiri hay-adihii cadaaladda gacanta ayaa lagu magacaabay maarta qareenada meesha gacanta ayaa lagu magacaabay wax madax bannaani ma jiraan marka waddankan waa hore hubkii laga dhigay hay-adii amniga hubkaa laga dhigay hay-adii sharciga hubkii baa laga dhigay ma jiraan maanta hay-ad madax bannaan oo qof Soomaali ka soo hor istaagto wax u sheegan karo waa maasanta ugu dambeyn muxuu xalka noqon karaa haddii dhibaatadii socoto dawladdii baaraysaanay jawaab soo bixineen gudiyadii aanan la arkayn dadkii ay aamusan yihiin dhibaatadiina ay taagantaa maxaa xal u aragtaa baad ku talinaysaa qof dambigiisa ma baaro horta gudiyada loo dirayo ninkii hawsha qayb ka ahay loo dirayo horta waa qalad number 1 ana waa dadka inta maamulkan farmaajo uu joogane waxa la hoon arkaa ma jiraan waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed si madax bannaan ay u diwaan geliyaan haday waalid noqoto haday walaal noqoto haday journalist noqoto war qof kasta oo diwaan geli oo mas-uuliyad iska saar xogta aad hayso iyo waxaad heli karto maalinta ay saxda tahayna waa soo bixi doontaa waana heli doontaa platform aad ku soo gudbiso labada bilahan u dhimanna waxaan is leeyahay inta maamulkaanu jiro xogga la aruusho maan u maleeyma in cadaaladu imaan doonto inframa ugu dambaysiyo maanta dhibaatibana oon meel lagu sheega la arag saraakiil badan oo hay-adda nabad isugu daan maanta meel lagu sheegin dad badanaa sidaas u dulman waxaan is leeyahay cadaaladu waxay imaanay markii ilaahay niman qaadinaa.